saxaafadeysii wada jir uga soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda adeeg ee kala guurka iyo arrimaha kagan ee doorashooyinka 2022-ka iyo shirki wada tashiga dhuusama reeb. Qoraalka ay si wada jir uga soo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaallada socda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka si looga gudbo xaaladda adeeg ee kala guurka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in horumar laga sameeyo qodobada qaar ee shirka dhuusama reeb, kuwo kalena looga kala tegay, balse ay rajaynayso in mar kale laga wada hadlo si loo sii ambaqaado dadaallada socda ee doorashooyinka 2022-ka. Wadahadalkii lagu qabtay magaalada dhuusama reeb gon ee 6 bisha February, horumar ayaa laga sameeyay qodobo badan oo muhiim ah, laakiin lagu ma dhihin dhammaan qodobada ee taagnaa. Waxaan aaminsanahay inay weli suurtagal tahay in la gaaro isafgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadallo dheeriya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa uu xubnaha ka iyo saamilada kale inay muujiyaan tanaasul si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka dalka iyadoo la ilaalinayo danta guud ee qaranka. Ugu dambeyn, wakiilada beesha caalamka ayaa ka digay in la qabto doorashadan heshiis lagu ahayn, waxayna shaaciyeen inaanay heli doonin taageero saaxiibada beesha caalamka. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa natiijo kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay oo ay ku jiraan geedi socodka barba socda ama doorashooyin dhinaca kaliya oo aan loo dhammayn ama kale oo aan si ballaaran loogu wada heshiinin inaan heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. War saxaafadeedkan maanta ka soo baxay oo dalalka beesha caalamka ayaa waxa ugu soo beegmaya iyadoo ay ka sii dareyso xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana haatan dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. War saxaafadeedka soo saareen beesha caalamka ayaa waxa u dhignaa saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweyneysaa dadaalada sameynayaan madaxda siyaasadda Soomaaliya si looga gaaro heshiiska ku saabsan hirgelinta hannaanka doorashooyinka September 2017-keedii. Wadahadalo lagu qabtay magaalada dhuusama reeb kowdii bisha ilaa 6 February, horumar ayaa laga sameeyay qodobo badan oo muhiim ah, laakiin lagu ma dhihin dhammaan qodobada taagnaa. Waxaan aaminsanahay in walaal suurtagal tahay in la gaaro isafgarad iyo dhammaan dhinacyada ay ogol yihiin wadahadal dheeriya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxa Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkooda si dhaqso ah loo gaaro heshiiska madanbaysa oo suurtagal inay doorashooyinka qaran ay dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan si xiiso leh u dhageysanay hadaljeedintii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bishii February. Waxaana si gaar hoos uga xariiqnay sida uu doonayo inuu si wada hadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka wadahadalaasi uu ujeedadu tahay in la isla garto wadiiqa lagu heshiiyey oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaan si xoog leh u taageersanahay wadahadalada dheeriga oo ku qabsooma jawi degan oo waxa lagu dhisanayo horumar. Kale hoosta ka xariiqaynaa waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay ay ku jiraan geedi socodka barbar socda ama doorashooyin dhinac kaliya oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran looga wada heshiin inaanay heli doonin taageerada beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxa dowladda Soomaaliya inay ka baqaato dhinacyada wanaagsan ee dowladda dhuusama reeb, ayna si wada wada shaqaynta si looga heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta guud ee qaranka. Waxaa xusid mudan in maanta oo 8 bisha February uu dhammaaday mudaxleedka dowlad madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana jira cadaadisyo badan oo midowga musharaxiinta dowladda Soomaaliya ay u soo jeedinayaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in hadii la gaaro 8 bisha February aysan waaqoosan doonin madaxweynaha Soomaaliya balse ay qeyn doonaan madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya. Waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka iyo sidoo kale musharaxiinta ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan Star.